shirweyne ee sagaalada ee dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Soonyo oo muddo laba cisha ka socday hoteelka Ambassador ee magaalada Hargeysa ayaa la soo gabagabeeyay waxana shirweynahaasi lagu doortay hoggaanka saddexda sano ee soo socota daladaasi hagi doona iyo sidoo kale boordka sare ee dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Soonyo waxana shirweynahaasi ka soo qayb galay boordkii hore ee dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Soonyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee jamhuuriyadda Soomaaliland mudan iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan ergooyinkii shirkaasi ka soo qayb galay ayaa cod gacan taaga ku ansixiyay boordka cusub ee dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Soonyo oo ka kooban 19 xubnood oo ka kala socda gobollada dalka intaasii kadib waxaa la gudagalay doorashada gudoomiyaha cusub ee dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Soonyo waxana gudoomiye loo doortay Cabdi Casiis Maxamed Jaamac mana ay jirin cid la tartanta gudoomiyaha cusub kadib markii ay labadii xubnood ee la tartami lahaa ay sameeyeen tanaasul intaasii kadib mas'uuliyiinta shirweynahaasi ka soo qayb galay ayaa hambalyeeyay gudoomiyaha cusub waxayna fareen duco iyo dardaaran la xidhiidha xilka cusub ee maanta loo doortay ugu horreyntii waxa munaasabadaasi hadalka iska daba qaatay gudoomiyihii hore ee dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Soonyo iyo sidoo kale agaasimaha guud ee dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Soonyo waxayna baliyeen gudoomiyaha cusub ee loo doortay dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Soonyo laakiin soo yimid deegaan gudubtay waa ni sheegay in cunfigii iyo nacii iyo cadii uu ku cunay ama ku ciidey ayaynu ka gudubnay laakiin kaambeyn iyo shirar iyo ballanqaado iyo iska daba ka wareeg iyo mid kaaga baxa iyo mid ku siiya dhammaan khibradii gudoomiye kastoo la doortay uu maray iyo culays kasta uu qaaday horta waa ku qaaday laakiin waxaan dheeray qarxiyaashii iyo bamumkii iyo fajiyadii ayaanu qarxiyaasha ka saarnay dowladda waxaan leeyahay haddii dhalinyarada la maalgelin waayo boqolkiiba 70-ka la sheegay ee da'yarta ee mustaqbalka u baahan ee nolosha u baahan haddii la siin waayo mudnaanta ay leeyihiin nabadda ayay ku noqon doonaan caqabad sidee nabad caqabad u noqonayaan jidgooyay samaynayaan kufsi kooxaysan bay samaynayaan waxaan bogaadinayaa golihii hore sare ee hadda xilka wareejinaya muddo bilka bacdiya si official xilka wareejin doona iyo hoggaankoodii sare cabdicasiis siciid saalax iyo khaalid iyo tiimkii oo dhan waad ku mahadsantihiin hoggaankii fiicnaa hoggaanka cusub ee la doortay ee uu hogaaminaya cabdicasiis maxamed jaamac waxaan u rajaynayaa guul dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha cusub ee maanta loo doortay dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Soonyo Cabdi Casiis Maxamed Jaamac waxaana hadaladiisii ka mid ahaa waxaan u mahadnaqayaa runtii kale gudoomiye Cabdi Casiis waxaan u mahadnaqayaa consulkii soo shaqeeyey waqtiga badan soo horay dalada runtii ku dadaalay halkii ay taagnayd ay kor uga soo qaadeen oonaad ugu mahadnaqayaa runtii laba moosha oo runtii aan saaxiib nahay oo xilkan ka tanaasulay ugana tanaasulay inaan saaxiib nahay oo keliya oon dad kale ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa soo xidhay shirweynaha sagaalaad ee dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Soonyo alxamdulilayhiga sida madaxweynaha iyo madaxweyne kuxigeenka iyo dhammaan dowladda waxaan leeyahay guuleysta waxaan leeyahay golihii horena ha guuleysato nimanku sabalbaku soo qabtay waa ahayd anigana nasiibkaa wanaagsan siiyey inaan idin dhex taagnay xariir koosaar telefishinka madaxa banaana Star TV Hargeysa.